runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxa weeye waa musiibo, waa qadar Allah, qadaraha Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay. Wixii aan soo aragnay sidai biyaha u fadhiyaan dhulka, iyo hadda markii aan tagnay anaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada, inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha u dhex socdaan, u adeeganayaan si normal ah, waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn. Laakiin bini aadan baa nahay, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yareyn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin.